waay wiilka walaalkeena ay la tartamay haya odigu waa ka xishoon waay waa ma qashayn somo wiilka walaalkeena odig iska dhaafar la diido waa ma qashayn somo waa nin bal qaadi wiilku suu naftiisina shaqo siin doona ilaahay duu yiraa maxay dad weynaa ay doortaan diyaar uma shaqada u horeeya inaan ugu qaadaa Raila Amolo Odinga oo walaalkay Ahmed Arale Boray asqalaal ahli inaan nin bal qaadi ilaahay duu yiraa waan in xasuus